idin qarahan reer xabiibi malaayiin madaxadii saaratiyaan la kala lumin hadba siyaasadda adduunku halka ay maraysana isha lagu hayo sababtoo ah waxaad shalay haysay ayaanad maantahayn waxaad daraadaysayna barri ma haysid shalay haddaad dalka ka soo talinaysaan maalin kalena waad ka talin kartaan ninkii xasan sheekh maxamuud waa madaxweynaha soomaaliya waan u qiraynaa hase noqotee waxaa laga rabaa inuu si cadaalada intuu xilka hayo uu ku hayo marka koobaad waxaan weydiinayaa xasan sheekh maxamuud war yaa ku soo dilay horta niyow feedh baa ishaada ka muuqda ilaan karaanuhu dadka marta meel ma madoobaya aniga shan goor bay igu dhacay karaanuhu soo maad garan dee meelal in layga feedhay lama moodaynin soo maad garanay markaa walaal horta yaa ku soo dilay taa noo sheeg ilaa cadaaladda iyo daacadda waxaa lagu ilaaliyaa inaad runta ka sheegtee kamaramaankii waad ka tagtay waftigaagii gaar baa lagaaga reebay maguntiskii lagugu qaaday ilaa iyo israa'iil baa dhibku kaa soo gaadho madaxaad meel ku jiiday mise nimankii carabtii baa ku dilaya israa'iiliyiintii niyow oo dhibkani kaa soo gaadhay taasi way iga taa sidaa doontana u qaado mid baan kalan ku weydiinayaa waxaad tidhi midnimadii soomaaliya ayaan mas-uul ka ahayo somalilandna waanu yeedhiyaa walaal maxuma haddaad noo yeedhiso shalayba sifo sharciya annagoo wax ayagii ku qaadanaan haddana gacanta kaa saarna oo ninkii siiraaya gacanta kaa saaray maantana xitaa midnimo soomaaliyeed haddii laysku noqdo dee dowlad baanu leenay idinkuna dowlad baa tin ood ku heshiisan waxba kama qabo laakiin ma ninkaagii magaalada muqdisho ka abtirsanaya dhexdeeda ee lahaa tallaayigaarkaygiiow suu midnimo soomaaliyeed ku hogaamin karaa haddaad adigu muqdisho dadka u sheeganayso cabtishakuurna lahaa annaga marti baa naloo yahay dee annaguna halkan aanu leenahay oonu tallaay ka leenahoon cidina noogu amar ku taagnay karin cidina noogu yeedhi karin samaad garanin maanta dadkaad ammaanadooda hayso ammaanada ilaali waxaan maqlayay cabdishakuuro kule dowladdii hore ayaa hal milyan noogu ballaqaaday tan imiku lacag ma haysato adeerta horena xoolad ummadeed unbay dee dowlad ka ahay xoolihii ummaddana tan unbaa lagu wareejiyay toban milyan iyo milyan waxaad ka helaysaba halkaa ka raadso soomaad garan midda kale haddaad xasan ow cadaalad samaynayso somalilan ilaa u bartaa ku tuuro waxaad yeelaysaa gobolkii gado ee kuraasidiisii la afduubay ee dadkiisii la afduubay ee niyadda qalbiga lagaga tuntay deetag midda kale waxaad tidhi shacabka soomaaliyeed dib u heshiisiin ha loo sameeyo shacabka soomaaliyeed wax isdilaya ma jiro reerreerka isdilaana waxay isku dilaan waa siyaasiyiintu markaad gaaskiina aad shidaysaan doorashada ayaa dab ku shidaano idinkunba isku dilay haddiise cido col tahay dee siyaasiyiinta cola adaa ka kowa bilow oo waxaad u tagtaa farmaajo waxaad tidhahdaa warniyow adigoo xataa sida degaya qadhaarkan ku marsiiye waad og tahay madaxtooyada xataa suuqsigaana ka soo gelaya inaan ku soo weeraro waa tii hortaada rasaasta laygu celiyey waar dadka hawiyaha reer banaadir wanaagsan aynaadeen halkuu xasan doonaya jilbaha dhulka in loo dhigo la dumiyo ayay ku guntadeen ay yidhaahdeen farmaajana lagala hoos bixi maayo xaaraan bay ka tahay waa madaxweynahaan u jecelnahay war dadkaasi waa dad goba laakiin reer waliba qof yaroo adaga wuu ka dhashaa ma ogtahay markaa adigu inoo bilowo waxaad u tagtaa farmaajo waxaad ku tidhaahdaa walaalo adigu isaamax eeg tani maka waxa weeyaan habraaci doorasho iyo kuugiya dowladnimu kuugu wareejiyay markii adiga codkii aad heshay samaad garanin laakiin gaar ahaan adigu cafiska bilowa u tag oo waxaad tidhaha wixii aan kugu geystay dee adigu xasano walaalo farmaajo isaamax haddaan xasanahay adigu dadka u bilow laakiin meelaanad waxba ka hayn ha ka doodooni nin kale ilaa mahadsalaadow diiraddaa lagugu hayaa inaad farmaajo iyo fahad yaasiin iyo riwaayadaa ku midda kale xasanow adiga midh baan kuu sheegaya haddaad ku mashquulsho raadkii farmaajo ee nin alla ninkii ka tirsanaa xaggiisa baabi waxa wallaahi aynaanaad tirinin baylana ilaahay baan ku dhaartaye alla gabadha caashakoos dahabsanaayo dowladsana caashakoose kun goor baan ku salaman halkaasay kuugu timi madaxaadii saaran tahay tallaay waxaa la yidhi habar habar loo waayo waa hoo galloojid oday oday loo waayo waa hoo kalloojid nayaahe saadiya saad noqotay margad dhagaha ka cunaysay ninka la yidhaahdo habayle adoon xisaabtii baarlamaankuba kuu dhignay noy nasiib daray soomaaliyaay aqal hoosi wixii lagu qabtaybaas anuu adaa bilisoo dumaro oo kula jiraa sacdiye laakiin sidaad bayle wuxuu weydiinaysay baan kuu nacay oo wallaahiya soomaad garan baylena waa nin sharaf leh soomaaliya wax badan buu soo taray laakiin ninkii naaga ku xagxagan lahayeen baarlamaanka maya laakiin caashakoos baa jawaabtaadii oo diiran ku siisay saaxib ree xabiibi malaayiin noo dhammayna way ku siiyeen markaa wuxuuna leeyahay madaxweynaha soomaaliya ee iminka hore eemaje muqdisho dhex degan abnigiisa kor ha loo qaado ha la ilaaliyo samaad garan waayo mahad salaabo dhiigyacaba ayaa dhulka jooga war ee dha aniga maxaa igu diraynaa dowladda xasan sheekh
waxaan iigu diray maxaa la yidhaa walaalo waxa weeyaan damiirkaygii baa ka xanaaqay markaan arkay sida xun ay qabyaaladaysan iyo farmaajo la dhaqmayeen laakiin haweeye dad qiimo badan madaxaad noo saarantihiin marka maxaan ku dhahday xasan sheekh iyo tiimkiisa waxay ku hadlayaan waa hadal garabsi fudud ah siyaasadda adduunku halka ay maraysana ishaha lagu hayo sababtoo ah waxaad shalay haysay ayaanad maantahayn waxaad daraad haysayna barri ma haysid shalay haddaad dalka ka soo talinayseen maalin kalena waad ka talin kartaan ninkii xasan sheekh maxamuud waa madaxweynaha soomaaliya waan u qiraynaa hase noqotee waxaa laga rabaa inuu si cadaalada intuu xilka hayo uu ku hayo marka koowaad waxaan weydiinayaa xasan sheekh maxamuud war yaa ku soo dilay horta niyo u feed baa ishaada ka muuqda ilaa karaanuhu dadka marta meel ma madoobaya aniga shan goor bay igu dhacay karaanuhu soo maad garan dee meel in layga feeday lama moodayni soo maad garani markaa walaal horta ayaa ku soo dilay taa noo sheeg ina cadaaladda iyo daacadda waxaa lagu ilaaliyaa inaad runta ka sheegtee kamaramaankii waad ka tagtay waftigaagii gaar baa lagaaga reebay maguntiskii lagugu qaaday ilaa iyo israa'iil baa dhibku kaa soo gaadho madaxaad meel ku jiiday mise nimankii carabtii baa ku dilaya israa'iiliyiintii niyo oo dhibkani kaa soo gaadhay taasi way iga taa sidaa doontana u qaado mid baa kalanku weydiinaya waxaa tidhi midnimadii soomaaliya ayaan mas-uul ka ahayo somalilandna waanu yeedhiya walaal maxuma haddaad noo yeedhiso shalayba sifo sharciya annagoo wax yagi ku qaadanaan haddana gacanta kaa saarna oo ninkii siiraaya gacanta kaa saaray maantana xitaa midnimo soomaaliyeed haddii laysku noqdo dee dowlad baanu leenay idinkuna dowlad baa tihin ood ku heshiisan waxba kama qabo laakiin ma ninkaagii magaalada muqdisho ka abtirsanaya dhexdeeda ee lahaato laayigaarkaygiiow suu midnimo soomaaliyeed ku hogaamin karaa haddaad adigu muqdisho dadka u sheeganayso cabtishakuurna lahaa annaga marti baa naloo yahay dee annaguna halkaanaanu leenahay oonu tolaay kaleen oon cidina noogu amar ku taagnay karin cidina noogu yeedhi karin samaad garanin maanta dadkaad ammaanadooda hayso ammaanada ilaali waxaan maqlayay cabdishakuur oo kule dowladdii hore ayaa 1 million loogu ballaqaaday tan iminku lacag ma haysato adeerta horena xoolad ummadeed unbay dee dowlad ka ahay xoolihii ummaddana tan unbaa lagu wareejiya 10 million iyo 1 million waxaad ka helaysaba halkaa ka raadso soomaad garan midda kale haddaad xasan ow cadaalad samaynayso somalilan ilaa u bartaa ku tuuro waxaad yeelaysaa gobolkii gado ee kuraasadiisii la afduubay ee dadkiisii la afduubay ee niyadda qalbiga lagaga tuntay deetag midda kale waxaad tidhi shacabka soomaaliyeed dib u heshiisiin ha loo sameeyo shacabka soomaaliyeed wax isdilaya ma jiro reerreerka isdilaana wax isku dilaan waa siyaasiyiintu markaad gaaskiina aad shidaysaan ee doorashada ayaa dab ku shidaanoo idinkunba isku dila haddiise cido col tahay dee siyaasiyiinta cola adaa ka kowa bilow oo waxaad u tagtaa farmaajo waxaad tidhaahdaa warniyow adigoo xataa sida degaya qadhaarkan ku marsiiye waad og tahay madaxtooyada xataa suuqsigaada ka soo gelaya inaan ku soo weeraro waa tii hortaada rasaasta laygu celiyey waar dadka hawiyaha reer banaadir wanaagsanaa inaadeen halkuu xasan doonaya jilbaha dhulka in loo dhigoo la dumiyo ayay ku guntadeenay yidhaahdeen farmaajana lagala hoos bixi maayo xaaraan bay ka tahay waa madaxweynahaan u jecellahay war dadkaasi waa dad goba laakiin reer waliba qof yaroo adaga wuu ka dhashaa moogtahay markaa adigu inoo bilowo waxaad u tagtaa farmaajo waxaad ku tidhaahdaa walaalo
أدي ويسامح إيه تاني مكواها ويان هاف راعي دورة شو يكو يا دولة نمو كوكو وريتي مركي أدي قعدتي أخي شي سامات قراني لكن قارهان أدو عفس قبل ووت أو واحد راويحي أن كوكو جايستي تا أدو حسنا ولا على فرمانشو إسامة حتى حسنا هاي أدو دوت كو بلو لكن ما أنا أدو هبك هنا كتدون نكلا لا ما حد صلاة دو دير الدالة جو هيا إلى فرمانشو إيه فهد ياسين إيه الرواية داكم متى كلا حسنا وأدو مر بانكو شيء هذا كم مشكور شرعت كي حين فرماشة إن الله نكى كتر سنة حقي سبابي وح والله يا إنا نترين بيلنا إلى هاي بان كل دارته الله جبر عاش كوس ذهب سنة يا دولة سنة عاش كوس كم قربا كسلام هل كاسي كوبتي ما ده حد يسارن تها تلاقي وح اللي له هبر هبر لو واي وهو كلوشيد أضي أضي لو واي وهو كلوشيد نياه سعدية سعد نقطي مرقد لقى كعون السي نكلا يده هذا أبيلي أدون حساب تيب برلوان كوبا كودقنا نوي نصيب تخري صوماليا أقل هو سيوحي لقو قبتي بس أنا أدع بلي صدو مرو أو كلي تراسع ديك لكن سيداد بيلا وحو ويدين سيبان كون عي أو الله صماد قرن بيلا نواني شرف لي صوماليا وح بضن بو صوترك لكن نكي ناقا كو حكا قلنا يا برلوان كمال لكن عاشا كوس با جواب تادي أبدي رنكو سيسي ساحي خري حبيبي ملايين نور دمينا وي كسيين marka wuxuuna leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ee imika hore ee farmaajey Muqdisho dhexdegan abnigiisa kor ha loo qaado ha la ilaaliyo samad garan waaye mahad salaado dhigiyaba ayaa dhulka jooga wareedha aniga maxay ugu direyna dawladda Xasan Sheekh waxaan igu direy maxaa leeyda walaalo waxa weeyaan damiirkaygi baa ka xanaaqay markan arkay sida xun ee qabyaaladeysan ee farmaajo la dhaqmayeen laakiin ha weeye dad qiimo badan madaxad noo saarantiin marka والله هذا القرب سفضوطة سفضوطة ربي يا نور